Soomaali waxa kuma hamaada arab dalab leh luqad dalab leh laga garano waxad mooda ururada la furanayo iyo doorashooyinka in halka ay dalabi ku jirto oo qaldi weyn dadka la fahamsiinayo aqal abdi guuleed jaamac waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka Soomaaliland maanta madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi Cabdi waxa uu khudbad sanadeed ka jeediyay baarlamaanka Soomaaliland oo isugu jira golaha wakiilada iyo golaha guurtida bal sidee baad u aragtaa khudbadda madaxweynaha Soomaaliland Soomaali waxa kuma hamaada arab dalab leh luqad dalab leh laga garano waxad mooda ururada la furanayo iyo doorashooyinka in halka ay dalabi ku jirto oo qaldi weyn dadka la fahamsiinayo waxaan uga jeedaa wax weyn wuxuu sida yihiin hadii loo wadi waayo wuxuu sida yihiin hadii loo wadi waayo qalad ba galaya iyo murug furista ururada urur waxa furta in reer Soomaalida oo muwaadiniina oo isku afkartay inay sameeyaan nidaam ay kaga qayb galaan hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Doorashada waxaa gala shacab weyni kuyuu gala waxaana ku timaadaa maalin cayiman oo loo yaqaano maalinta doorashada. Haddaad urur furato kuu suurtageli maayo ururkaas aad maanta furatay inaad noqoto xisbi doorasho ka qayb gala ilaa iyo dadku kuu doortaan oo ay kalsooni kuu siiyaan inaad xisbi tahay. Markii u dambeysay doorasho aynu galno waxay tii madaxweynaha 2017-kii saddex xisbi baa ka qayb galay. Saddexda xisbi waxay kaga qayb galeen laba arrimood ah waa mare madaxweynaha oo doorashadu si dhammaatay muddo dhaaftayna talabada oo ah saddexda urur inay haysteen oo qura mandate xisbinimo nikolo maalintaas oo istaagay udhaar guna waxaan ka qayb galaya doorashada ma jirin muddo xilowdkii ayaan dhammaan tan maantana muddo xilowdkii ma dhammaan. Doorashada madaxweynuhu waxay ku muddeysan tahay 13 November maanta waxaan 12 November bay dhamaanaysaa 13 doorasho dhacdo taagan haddaynu dhahno June hal la qabto ama July hal la qabto doorashada madaxweynaha ma soconayso waayo muddo-xileedkii may gaarin madaxweynaha. Sidaa daraaddeed muddo-xileedka xisbiyadu iyo shahaadada kaarnimada ay haystaan waxay ku eegtay 6 December ilaa iyo 6 December ay gaadhaan waa xisaab qaran. Ninka imaka ururka furanaya ha furto waa loo ogol yahay sharciga u bannaan iyo 6 bilood ka hor inuu furto laakiin wuxuu marayaa jaranjaradii uu ku noqon lahaa xisbi ku noqon lahaa ee maaha markuu urur furtaba inuu xisbi yahay uu la mid noqonayo kii haystay shahaadada xisbinimo ee muddada lahayd cayiman. Marka anagu waxaan leenahay dadka muranka horta dadka anaga cuqaalu ah dhibaato haddii dhacdo maanta dadka judho saameynaysa ee ugu horreeya waa anaga haddaan cuqaashanay. Dadka Soomaaliland ku nool oo dhani waxay u kaydgareysan yihiin cuqaal marka madaxweynaha laga soo qabtay layna kayra baalashka jooga nin kasta oo reer Soomaalilanda caaqil buuxsa meel ugu xidhan oo dadkiisiya marka waxa weyn nin rag ugal meel kuba socono oo darajo halkaa ka dhaafsan ku socona ma jirto hoosna uma dhacno oo darajo halkaa ka hoosaysan u dhacna ma jirto. Marka anagu waxaan nahay dadka ugu jeclaada badan nabadgelyada iyo wadankaygu inuu hagaago sidaa daraaddeed waxaan leenahay ninkii urur furay oo furo ninkii la doortay ummadu doorato xisbi baad noqonaysa maanta ay gaadho in doorashada ninkii aan la doorano de harana sidii berigii horeba ay u hadhi jireen kuwii hore ayuu maadna u haraysa laakiin ha laga daayo qaladka la isku dhex daraayo doorasho maalintii kuyuga la gelayay efoodka lagu guraayay iyo urur furis bilaabaysa 6 bilood ka hor. Sideeba marka muruga siyaasadeed ee hadda Soomaaliland ay gashay looga saari karaa? Waxaa looga saarayaa dalku dowlad buu leeyahay dalku isbarbaryaa iyo in aanugu fikir ka yiraa sida halka ka saaro maaha dowlad balkaan lagu leeyahay sharci baa jira
waxaan soo jeedinaynaa anagu qawaaniinta iyo sharciga u yaala doorashooyinka iyo furista xisaabta hal maro ka ururka dooniyo ururka loo furo ka kala maanta uu ka dhamaado maanta shahaadada istaa xisbigi markii ka dhamaato xisbinimadu doorashada la galo ninkii soo baxay horta madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka qaranka loo doortay inuu madaxweynuhu noqdo waanu yahay sanad kastana inuu jeediyo khudbadiisa sanadlaha waa waajib waliba way raagtay baan leeyahay anigu maanta oo dambeey baynu marna bishii shanaad bishii kowaad bishii labaad bay ahayd inuu jeediyo wax badan buu ka hadlay madaxweynuhu laakiin arrintii dadku filayay inuu ka hadlo ee dadkoona dhudheg taagay waxay ahayd murankaa siyaasadeed ee maanta socda ee ururada iyo doorashooyinka inuu ka hadlay ahayd anigu san qabo oo uu yidhaahdo doorashadii 13 November bay dhacaysaa madaxweynuhu madaxtooyadu waana waqtigay ku muntasinayd ama uu yidhaahdo waxa ay waxaas u xasbay naga hortaagan oo dhici mayso ceeb maa hadalka cadi waayo rag baynu hortan waxaan sharcigoona dho inaga samaynay haddii loo baahdo mar labaad baynu wada hadli karnaa wixii sax aynu ka wada hadli karnaa laakiin inaynu isu aamusno inagoo saa isugu aamusan intay jiitanto aynu isla tagno waqtigii doorashada aynu geli lahayn deetana halkaa muran iyo qarax iyo mucaarad iyo muxaafid ka dhaco anuu ma jecli caaqil baan aho taasi nabadgelyada wax yeelaysa wax allaale wixii nabadgelyada wax yeelayana anigu waa ka soo horjeeda xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v